atankii bishii 12aad 2023 shirkan jaraa'id oo ku saabsan muddada tanbaawatii aan soo xulaneynay ama la waday hawlihii baarlamaanka Puntland ee 2024-2029 sidaa darteed marka juhdi badan baa la soo galay juhdigaas oo ahaa inaannu si rasmi ah saxiixayaashii cuqaashii iyo waxgaradkii inay ku soo xuleen xildhibaano sifooyinkii beelaha iyo siyaabihii wax lagu soo dooran jiray oo caddaymale oo doorasho leh taasoo aanu markii aanu garoowan nimi wax badan ay iska bedeleen beelahan beelaha kan halkan fadhiya beesha makadoor ee dishiishe beesha behiwadaag ee dishiishe labadii xubnood oo aanu lahayn oo halkan keenay waxa ku yimi wax qaadan waa ah oo aan rabno inaan halkan ka cadeyno waxa aanu lahayn isimkayagii ugaas xasan ugaas yaasiin wuxuu ku maqan yahay dalka dibaddiisa isaga oo macduura oo xanuunsan oo dibadda jira hadda ilaa aan taasoo runtii madal ay odayaashii waxgaradka iyo ikhyaarta tolku fadhiyaan uu ku wareejiyey maadaama uu xanuun u tegey wuxuu ku wareejiyey wakiil wakiilkaasoo runtii uu kalsooni buuxda tolka dhexdiisa uu siiyey taasoo aanu ku kalsoonayn in xildhibaanada iyo wax allaale wixii shaqo ah ee looga baahnaa dhaqanka iyo isimada inaanu wakiilku uu dhammaystiro taa cillad baa ka timi waxa gebi ahaanba la keenay in bannaankii ugaaskii uu runtii keeno inuu yidhaahdo wax wakiila oo jiraa ma jiro taasoo aanu qirayno in gacmo kale ay meesha ku jireen waxaanu marka halkan ka caddaynaynaa maadaama xildhibaano dad nala ka daba keenay haddaanu nahay cuqaashii iyo waxgaradka beelahaas dad aan sifooyinkii ku soo bixin taasoo uu ku hirgelinayo maadaama uu wakiilkiina diiday uu ku hirgeliyey ama saxiixii uu soo saxiixay sidaa darteed marka dadkaas aanan shaqada ku lahayn oo aanan annagu soo dooran haddaanu odayaasha nahay iyo garadkii iyo beeluhuba waxaanu caddaynaynaa inaanu arrintaasu ay tahay arrin aanu aad iyo aad u dhaliilayno macquulna noo ahayn inay xildhibaano noo noqdaan oo nagu matelaan maadaama nala ka qaaday ama aan moodo in xorriyaddii iyo dadku waxay soo doorteen la majara habaabiyey sidaa darteed marka waxaanu doonaynaa halkaa wixii ka soo baxo xildhibaano ah annaga naba metelaan wax allaale waxay doortaanna shaqo kuma lihin shaqo aanu ku leenahay ma jidho waxaanuna insha allaahu rajaynaynaa saacadaha soo socda inaanu ku noqonno deegaanadayadii iyo guryahayagii taasoo aanu ilaahay idankiis rajaynayno inaanu ka bixino jawaabo cad oo lama ilaawaana oo aanu ilaahay idanka shucuurtayada iyo waxa halkaa laga abuuray ee garowga ku socdo weliba beelo badanna ku socda beelo badan iyo deegaano badan ku socda arrinta arrin aanu yeelayno maaha arrin aanu u dulqaadanaynana maaha arrin aanu u fadhinno halkaa ku nimina maaha
wax allaale wixii halkaa ka soo baxa iyo wax allaale ama xildhibaane ha ahaato ama madaxweyne ha ahaato ama xukuumad wixii la sheegi jiray ha ahaatee annaga nooma taal maadaama laga shaqaynayo waxyaalo cadaaladda ka fog waxyaalo aan loo baahnayn mujtamaca dhexdiisa in lagula wareego oo lagu mashkuladeeyo waxaanuna ka bixin doonaa jawaab baanu ka bixin doonaa wixii ka yimaadana ciddii shaqaysay oo arrintaa dhigtay baa mas-uul ka noqonaysa insha allahu tacaala aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waxaana runtii mar labaad iyo mar saddexaadba ku boorinayaa ummad dhexdeeda ama qabaa'ilka haddii ay timi in la yidhi loo madax bannaaneeyey in laga sii daba tago beelahana waanu ku boorinaynaa cadaalad darrada inaan la dugsan wax badan baa socda wax badan oo aan raalli lagu noqonayn baa jira wax badan oo aanu adeer ka tegayno baa jidha taasoo aanu ilaahay idankiis waxay leedahay ka shaqayn doono insha allahu tacaala aad baad u mahadsan tihiin tobnaad lana sugayo maalintii shaxmeenka shan iyo labaatanaad uu habeenkuna yahay waxaanu isugu nimi beelaha dishiishe ee makadoor iyo bahi wadaag inay caawa halkan kaga hadlaan kana caddayaan qadiyadooda xubnihii ay soo doorteen oo sida dee muraadiyadda ku soo baxay oo dhalada laga daawanayo lagu codaynayay oo lasoo saaray oo nabadoonadooda saxiixeen oo sida ofishalka xubnaha dishii saddexda waxay ku soo baxay si ofishala labadaa ka mid ah oo beeshan labadan beelood u matalaya waxaa la odhan jiray cabdiraxmaan dinac doctor cabdiraxmaan dinac iyo cabdiwaxid cumar casayr cabdiyuus labadaa xubnood baa ku matalay labadaasan beelood labadaa beelood soo doorteen makadoriyan beesha la yidhahda baahi wadaag labadaa xubnood baa ku matalay si ofishal usoo doorteen labadaa xubnoodna ma joogaanin waxaa lagu bedelay saacadda aynu ka hadlayno dad u shaqeeya xukuumadda dowladda puntland u shaqeeya oo shaqaalaheediyaa lagu bedelay meeshaa waxaa ka socda meeshaan unama qaadanaysa waa ka tashanaysa ummadda kale puntland halkaa wax ka sugaysa ama arrintaa ujeeda oo maanta fadhiya ka yeelatay wax badan puntland iska bedeleen isha ku hayso annagu wax ka sugmayno waana ka tashanaynaa waa imatanaad xaq baan u leenahay wax iyagana soo doorano ninku wuxuu soo doortay oo sida saxdaa usoo doortay oo u codeeyey hadde waa baryas caba laguma qarin kara laguma diido indhaha marana la ka saari maayo xubnaha iyagaas annaga noo joogay caawana waa ka tashanay go-aan baanuna ka qaadanay dowladda waxaana ka sugmayno dadka magaalada jooga oo ummadda ah oo murashaxa leh oo cid walba leh waa aragtaan dowladdu inay shaqaalaheeday qoranayso annaguna raalli kama ahin idinkuna saa uga tashan lahaydeen baan idinka sugaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu khiyaarta cuqaasha iyo waxgaradka aqoon-yahanada iyo saxaafadda maalinta meesha sugta waxa ku salaamay salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bacda salaan sidii horeyba loo sheegay saxaafadeedkan caawa wuxuu ku saabsan yahay guud ahaan beesha dishiishe labadii xubnood khaas ahaana beesha makadoor iyo bahi wadaag ay soo xuleen oo cuqaashoodii soo xushay oo aanu annagu ka mid ahay nabadoonnadii soo saxiixay sida ofishalka ku soo baxay in la marin habaabiyey oo loo maray sifo aan sharci ahayn lagana saxiix ugaaskii oo maqan oo xanuunsan saxiix aan ku habboonayn laga soo saxiixday cidda falka iyo gacanta kula jinaana ay tahay sida kuanu noocadba xukuumadda hadda waqtigeedii dhammaaday oo madaxweynihii hadda soo hayay xilka oo sayid cabdulaahi deni runtii maanta madaxweyne waxaan leenahay waxa uu musharax u yahay inuu xilka mar dambe qabto laakiin waxaa moodaa inuu ka shaqaynayo inuu waddanka qalalaaso dagaal iyo colaadeed uu waddanka geliyo oo sidau horeyba aynu u arki jiray uga shaqayn jiray qalalaaso dagaaleed oo colaadeed oo in badan uu ka soo shaqeeyey ama beelaha dhexdood ahaado uu ka shaqeeyo inay colaad isku dhex abuuro ama isaga iyo haddii ilaahay ku roon yahay cidda siyaasadda kula loolanta ay ahayd inuu ka shaqeeyo saa darteed waxaan leenahay waxaan ka digaynaa dhammaan cidda khusayso oo simada waxgaradka maxay tahay cid kasta oo ay khusayso oo puntland iyo jirigaataankeeda ay lixajeclo kaga jirto waxaan u sheegaynaa in
وحوي وح كصعدة هذا محيط دورشوين كذا كصعدة عواقب حماده كذا لطا مسؤولية عدة قادة يساهي أي تهاي عدة حكومة ده حلو كذا ما نيو وحنقول باقينا عدة كستو الحج على كهيسو إن أرنتاس لقيش شو تلا لقيش أنا قلنا كل كبيلهان تلا كي يلا نينا عدة كستو ديبتان أما حق دره ده سكود على نتلي كي يلا نيسا مركب حن لأن هاي عدة وحي كذا عنا عواقب حماده وحي كذا عنا مسؤولية ده وح قادة يا عدي كشقيسي إن دبي هلك هكذا عضو هنا أسمع قصو كوبي يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عقلك يجوا الرئيبة كهاللي الرماها صحافة صحافات كان عاو كسر سيح وحن كعبنا إننا نو أنتو شيء رونهانتي قلها وكيل لذا وحصوح ولاح بلشدة أي متليان وكم متليان برلمان كبتلان isimadu waxay leeyihiin gudoon ee go'aan male waxa loo diraa oo soo xula uqaasha iyo bulshooyinka metelada ay u hayaan golaha wakiiladu waxaan filayaa anagu markaan xulida sameeyneenay waxa joogay wakiil ugaas ee qadiyad kasta ee dhacda reerka isagu ku metelayay ee uga asmaqan oo xanuunsan uu ku faragashanay go'aanka isagu lahaa ciidana dirtay ee soo xulatiiri dibaanadana waxay ahaayeen isimka marka joogay waxaanu soo xulno inuu noo gudoomiyo ayaa sharciyagu ahaa waxaan ka cabanaynaa marka bulshadii metelada lahayd deegaamadoodii waxay ka soo xusheen xildhibaano laba xildhibaan oo aan hadda ka hadleyno arintooda waqti badan iyo juhdi badan bay geliyeen ciday u arkayeen inay mataladooda ku haboon tahay ayay la soo baxeen waxay ahayd cidda aanu anagu soo saaray inay sidaan u soo saaray ummada ku metesho una gudubto baarlamaanka cusub ee Puntland hadda waqtigiisa la qabanayo application waxaan u jeednaa in wadadii laga duway iyadoo go'aanka iyo amarka lagu duway ay bixinaysa dawladdu gacanta loo isticmaalayaan ay tahay isimka iyagii magaca xanuunsana ruuti aad waxaan uga xunnahay in iyada oo la rabo dawlad ilaa amaamad oo la dhiso iyada oo aanu dawladda xuquuq iyo xaq ku leenahay iyada oo aanan anagu mucaarad ku ahayn aanu rabno inaan la soo baxno baarlamaanka aanu xaq u lahayn in baarlamaanka xubnihi aan la soo baxnay in suuqa laga soo qoro kuwa kale oo aan bulshada hor imaan oo aan bulshada murashaxiin u ahayn ee suuqa laga soo qabtay iyagii inta la gudbiyay loo soo shaabaday loo soo saxeexo dawladduna amarkeeda ay ku shaqeynaysa arintaas aad baan uga xunnahay waxaan ka dagaalamayna bulshadii arintan soo xulatay haddana maqleysana aan u sheegayna bulshada reer Puntland ee halka ka sugeysa inay cadaalad ka heshaan aan u sheegina meeshaana cadaalad online in la isku tumanayo in la isku xadgudbayo in qofkii la rabo oo marka danta fulinaya cid marka geysatay in la soo saarayo waxaan leenahay bulshada anagu aanu ka nimi oo metelaadooda iyagu la soo bixeen aanu anagu soo qaad wadnay oo meeshaan keenay waxaan u sheegayna anana waa soo bixeena waana ka tashanayna waxa halka ayaan waana ka dagaalamayna xaqiiqaduna sidaas weey sababtu waxa taa dilays ixtiraami waayo hadii qofku mudnaantiisa la siin waayo cid mudnaan la siinaya ma jirto dawladda waa la wada dhistay xaq baa nin walba ku leeyahay waxaanu ugu shaqeynaa sida ay dawladnimada noogu tahay annana aanu nahay shacabkeedii iyo xuqaasheedii iyo madaxdeedii hadii inta la garan waayo oo qofku dantiisa waxa uu ka arko uu ku fuliyo annana waanu ka dagaalamaynaa mana qaadanayno suurtagalna maaha haddii aan laga noqon haddii aan laga noqon xubnaha la boobay oo aanay sida saxda ah ee bulshadu soo xulatay loo soo celin waanu ka dagaalamin xilliga laga baxaana waanu tagaynaa jawaab cadna waanu ka bixin doonaa cidda arintaas ka dhameysaana waa dawladda waa Saciid Cabdillaahi Daniwe mana u dulqaadanayno mana aqbileyno
وحنا مدنين السنة وقاضي من قفل الجيسين كان المجرو بلشادة ريد بطلانا وحنو شاقينا واروحان ماشا كسو صعدا وحماها وحن ماشا كسو صعدا صور تقل ماها وحا هل كان لقى السقاي وحل نريك حرالي هل حرالي نريك حرالي مرد شوي وحنو شاقينا بلشادة ملك استيجوغان وارغادية دان إشا هلقو هايو نيكا إنتو جيستي حبنا بارلمانو وصوحو شي وكسوغا يأينا إياجي وصوبحان واروح صوبحا يا مجران والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنتنا سغاشن با مجري أم أنا دا سنخو غاري تن مانتا إينا نغاهر بحضي ونو موغتي ميدان أرغن يميدان مغالي يميد لقاده كرمينا وماها إن شاء الله نبدونا دي لمن كاسو ساري بانو نهي لبدا بيرود أولايدين شاقي ومكدور يباهي وداقه إلهي إذن كيس وودون قلي وسي آذان وقف كري ننكي دالك يدسك وحترايه بانو سي آذان ودوني وانا صوفريني وواكياني كما هارينا وحنا إلى أن نكاس على حقت هذا المسنا ملاك أو هذا المسنا يعني في السنة يقول للجوع قالوا عيدا يقولكم لكم كجرا بانو أجنهاي تذكر وحنا شيء لو دعي فجو إيه لو ما دعي لو ما دعي وعدتك ما لحنا كان ما كم لحنا كعب الله لو ما دعي يا لوي إلى يواسيري وبكودي هذو نال جوه صحيح وسجالها لكن نبكا ومدح كورسن ولا يري مدح كبكا وحنا كما دمان كرا وحنا كما دمان كرا ما كده دمان كرا وابو ولا يهالي يري مسح دي ما يهالي سو ما مركز دو حولنا هاي النجو ما احترام سنين إنن كان يراهو لنا هذا حبار غبي واجرا دعاء قبر واجرا هبا هبار بقول شيء هو جلس شيكتي قتل ورول كي وهبار بقبا هاي وحن زلنا هاي حلا سكجرو أو يانا لفرجشان أو وحن نهاي فير خدش شلي هذا أنت وح وحدي هذا لبك عيالي هدي لك عشان خسارة ذو وبرتها وحن دونينا وكعو السنة لنا وحي وحقرنا ونلا عودي نلا عاقبة فسل كوحي سميها كواتور دي كواتور وقد عام بيركايا أنه ضد بلعي أنه وحن بلن قال لي بحاشا إن أنا كنا قد قادم محايا لي بلا نكشو سقينين مدة دينا واكوك يعني خارج عيش كما دون وحن نوقنا هاي إن هذا كلا إن واحد لعل نفسه ذا العق بان نوقنا هاي واحد قرصون مجران وحن العق ذا تنالو ركض بمبا سيدا سانو أنو وير هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركاته لمن سوقي بياشة حفلدة وأهل بعض بيشة بهوداك يبيشة مكدور وكثر سندلوين تدشيشة يلمان صحفي أنت وحنكو سلام يا سلام تسلام كا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن فيلا يا كل وركي واحد مية أخيارتي كله وحن كهل لنا أنت بيشة كده علي وفرصة الحمضة وعدالة الحمضة oo aanu adeegayeen bulshada iyo mustaqbalka budland taas oo ah dawladdu waxay ku dhisan tahay goleyaasheeda dawladda inay bulshada soo doorato dhabarka ka soo toojiso ogaato cida umada masiirkeeda wax ka qaban ka dhah dawladnimada daadihin ka dhah umada cadaalad iyo horumar u horseedi ka dhah waxaanu ku bixinay juhdi iyo dadaal dheer si aan u soo saari lahayn hoggaamiye niman muxuu ahaa xildhibaanadii ummadda u horseedi lahaa meesha ay u socdaan oo ah inay hesho dowladnimo taama
dowladnimo kalsooni leh dowladnimo waxa weeyaan horumar umada horseeda ma dhicin wixii aanu ka soo shaqaynaynay waxaa laga dhigay hal bacaad lagu lisay sida odayaashii hore iyo khayaartooda ka hadleen annagu isim baanu lahayn isimkii waa maqan yahay wuu xanuunsan yahay isimku wakiil buu samaystay ugu yaraan bulshadii halkaa isugu simi beelweynta dishiishe uu ku ballanqaa uu ku wareejiyey uu yidhi ugaaskaba waxaa iga wakiil ah ugaas cabdifataax sidii buuna ku shaqaynayay muddo 2 sano ah annaguna waxaanu samaynay markii dowladnimadii puntland iyo hawsheedii la galay waxaanu ku talagalay inaanu xildhibaanadii soo xulanno markii doorashada 2016 loo noqday xildhibaanadii baanu soo xulay nidaamkii iyo habraaci iyo brosiijarkii lagu soo xuli jiray baanu ku soo xulay waanu soo gudbinay waxaanu filaynay ugaasku guddoon buu leeyahay uu nala qaato maadaama nabadoonadii iyo waxgaradkii iyo bulshaweyntii aan wakiilku ahaa inaanu isku soo raacnay ma dhicin waxaana la ka daba keenay waxaana filayno ah ugaaskiiba saxiixii soo gudbiyey oo xaggaasa laga soo qoray arrintaas waxaanu ka digeynaa in laga noqdo qofku waa khaldamaa dadku waa khaldamaan waxaan rabnaa dowladdu inay dadka hawsha qaabisay inay saxaan inay arrintaas dib u fiiriyaan guddiga khilaafaadku waa yaqaaniin dadka ummadda way kala yaqaaniin dowladdu waxay doonaysaa inay ee kulli damac baa ku jira dowladda hadda ah inay ku soo noqoto waxaan leenahay wax ummadda u adeegaya waa cadaalad siday ku soo noqon lahaydna dee boob iyo dhac maaha waxay ku soo noqon lahayd wax la yidhaahdo tala wadaag iyo ummadda ay uga dambayso soomaalidu waxay tidhaahdaa haw lagaa xigo iyo hadal lagaa xigo midna lama horsado waxaan u malaynayaa xukuumaddu shaqo laga xigsanayey oo laga lahaa ee faraha la gashay haka waantoodu baan leenahay waxaan mar labaad mahad ula celinayaa saxaafadda iyo muxuu ahaa cuqaasha halka isugu yimid bulshaweynta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu odayaasha cuqaasha aqoon-yahanka guurtida dhallinyarada saxaafadda waxaan ku salaamayaa dhammaan salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu bacd asalaam raggii iga horreeyey baa hadalkii dhammeeyey muhiimadduna waxay intaas ay yidhaahdeen bay ku dhan tahay waa la qabaa intaas ay yidhaahdeen baa la qabaa iyo inta iga dambayso waxay odhan doonaan waa la qabaa taa markaan ka gudbo annagu sidaa la sheegay 2 beelood baan meesha ku fadhinaa beesha la yara baahi wadaag ee dishiishe beesha la yara makadoor ee dishiishe sidaa la sheegay waxaan soo xulay 2 xildhibaan 2 xildhibaan oo rag iyaga meesha fadhiyay iyo rag kaleetoo maqniba ay soo saxiixeen oo gelbinayeen markii aanu saxiixaynay oo soo xulaynay waxaan iskama soo xulinay waxaan ku soo xulay wakiilkii ugaaska wakiilkiisibaa joogay oo aanu guriga ku ogeyn saxiixana isagaa lahaa waayo ugaaskii weynaa wuu maqnaa xanuun buu ku maqnaa xilkana wuxuu ku wareejiyey kusimihiisu ku wareejiyey isaga ayaanu la xiriiraynay isagaanu ku soo xulay isagaanu u keennay haddii aanu soo gallay meesha qisadii wixii aan la soconnay wax ka beddelan ayaa la kulannay 2 arrimood baana helay mid waxa weeye waxaa la yidhi madaxweynihii ruushka waagii oran jir boris yeltsin ayaa wadnaha laga qabtay markaasaa lii xilka wareeji waa lagu qalayay wuu wareejiyey wuxuu la haray furihiina yugleerka ayuu la haray wuxuu yidhi kaas waxaan wareejinayay marka u dambaysa lamana ogeyn inuu maaragtay furaha jeebka ku haysto saacaddii u dambaysay buu wareejiyey hadda annaga ugaaska xanuun buu noogu maqnaa nin xanuunsan buu noo ahaa wakiilkiisi baa joogay hawsha wakiilkiisi u oolayd nasiib daro
هذا وقت يودن بيها يوسيدي يوكلته ليوغ ليك جيب كلاسو بحي سوغو نيرو بجوغا تاسو حن لنا انك وحنو يال ماها وكيلكي وغاسكا وجوغا وسجينا ارنتو فردي تاس هدي وغاسك للي يواسو صحيح انا وحنو يال ماها وحشقان كلنا ما تاسو حكلتو وهلية ان مرهدي ننكو عاديستو wax uu caadeysto waa dhibaato waxaan maqli jiray ninkaas waa baadeystay caadeystay weeye madaxweynaha hadda talada haya oo xukunkiisu dhamaanayo wuxuu caadeystay ilaa iyo doorashadii muxuu ahaay federaalka ilaa iyo baarlamaankii waqtigii uu maragtay kala bedelayay oo guddoomiyihii baarlamaanka la eryayay baarlamaankii sideedaha uu eryayay wixii boob uu sameeyey marna waan la oran ka joog baan la oran maxaad u jeeshay baan la oran waa caadeysay markaas caadadiibu nagula dhacay waa nasiib darro laakiin maanta waxaan u sheegaynaa wallaahi billaahi tullaahi saddexdii magac ilaah baanan kaa yeelahayn adaanan kaa yeelahayn ninkaa cusbitaalka ku jira oo aad u dirtay oo tiri soo qorna baanan kaa yeelahayn adigana waana kaa yeelahayn haddana waxaanu leenahay ummadda kaleeto oo wax ka sugeysa ama mucaaradha ahaato ama beelaha ahaato waxaas oo baa yaala meesha wax yaala oo kale ma jiraanin ha lagu tashado hana laga tashado saasaan anagu leenahay annagu ka beela ahaan beelaha iyaga meesha fadhiyana saacaddaasaanu dhaqaaqaynaa waxaanuna ballan qaadaynaa oo wallaahi oo billaahi oo tullaahi oo saddex magac ilaah inaanu tallaabo cad oo matalowda ah aanu ka dhigayno baa wallaahi waxaana mas-uuliyaddeeda leh deni baa iska leh ninkaa cusaalka ku jiraana waxba ma haysano wuxuu soo saxeynaa waa hadur wixii aanu haysanana ma jirto annaga cusaal buu noo jira nin cusbaal jira waxa lama weydiiyo intaasaan kaga baxayo asalaamu calaykum waraxmatullahibismillaahi raxmaan raxiim ugaasha iyo asxaafada kulluga salaamayaa waxaan ku salaamaya salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu anigu hadal badan ma oran maayo hadalladii waa la yidhi dadkaas odayaashii hore aan la qabaa hawsha meesha ka dhacday annagu waxaan u haysanaa ninka la yaro siciid cabdulaahi diini inuu ka dambeeyo hawshaas waana ka falcelinaynaa haddii ilaahidmo nimanakan la yeelaya waa la soo doortay oo macnaha waa hadda feega ah oo labadana xildhibaana nooma aha namana matalaanin aaqilada nabadoonnada salaadiinta dhallinyarada saxaafadda dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka bacdan salaan caaway taariikhdu tahay 24-kii bishii 20-aad 2023 halkan waxaan iskugu nimi laba beelood oo kala ah baahiwadaag iyo makadoor oo ka mida beelaha dishisha waxaanu halkan u soo gudbinaynaa ummaddana u sheegannaa in aan soo dooranay laba xildhibaan oo aan ku soo dooranay si aanu annagu isla garanay nabadoonnadii soo saxiixeen baraha bulshadu ay ka qayb gashay haddana ay soo dhacday in laba nin oo aanaanuba ogeyn oo aan ma garanaysaa cid soo xulatay aanaanu garanayn saxiixiyo loo soo tuuray saxiixiyadaasoo la leeyahay ugaaskii baa soo saxiixay ugaasku annaga wuxuu noogaga maqnaa xanuun dalkana waa ka maqnaa xilkana waa wareejiyey oo nin dhakhtar aaday buu ahaa annagu maba aaminsanin saxiixaas inuu kiisii yahay mid been abuuraanu aaminsannahay waxaana u sheegaynaa ummadda in boob jiro in aanay meesha doorasho caadiya ka socone boob ka socdo ka annaguna aanaanu nimankaasi na matelin labadaa nin oo hadda waraaqaha la wareegaya aysan na matelin aanu soo dooranay cabdiwaahid casayr yuusuf iyo cabdiraxmaan cabdullaahi cali cumar ayna nimankaasi yihiin warqado feega warqado aan marinkeedii marin annaga waa noo joogaa ugaasku ninkuu nooga tegey waana uu shaqaynayaa waxaanu u sheegaynaa
إن حدي أي دعوة إن ما كاسي أي قلان ما قرن يسا قدية خلافات كنا أي ورغاء كقف تانين أنا قدية خلافات كانوا متسحن أنا أنو كوغيني أنو كفر علينا أنو حدنا أنو ديغان نضا يدي دب أغن نغن أنو قروا وحنو أنمي إن أنو سو قد بنو أنو نبادونا دي أح قربا أو أح سان أدوراني ومدو برا برشادة كاركيسي een oo ay hayd nabadoon loo saxay beeluhu iyagoo labada beelood laba go'd ku kala saxayeen oo beel walba xilibaankeeda saxatay si aan u soo gudbinay official ah labada nin oo suuq laga soo qabsaday oo aanu garanayn meel ay ka soo galeen inay baarlamaan matala noqdaan baarlamaanka umada matalayay waa qof umada ku qaraxsan tahay oo beesha ka yimaada oo nabadoonadu soo gudbiyeen oo isinka u soo gudbiyeen oo isinku wuxuu leeyahay isagu ee gacanta u damaysu leeyahay oo sayxo laakiin badama waxa weeyeen oo halka garow joogay wakiilkii isinkii shaqeynayay oo lagu wareejiyay xilka aanu ula nimi waxa way anagu saa u nimina ee dadan in waraaqo kale caawa suuqa la wareejiyo feega oo aanu garanayn meel ay ka yimaadeen waxaanu u sheegayna umada reer Puntland in aysan sax ahayn waxa ka socda meesha ayna wax aad iyo aad bulshada ugu xun tahay anaguna aanu haday arintaas dhacdo fal cilin buuxda nana ka helaayo waad mahadsantahay.